waxaa maanta magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dib ugu soo laabtay wafdi uu hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Jayte Cusmaan kaasi oo howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif waxaa halkaasi ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada baladweyne uu orkacayo kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku xigeenka labaad ee arrimaha siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan. Intaa kadib gudoomiye Cali Jayte Cusmaan ayaa warfidyanada kula hadlay xarunta maamulka gobolka isagoo ka warbixiyay safarkii uu ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo kulamadii uu la qaatay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirada beesha caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho. Gudoomiye Jayte ayaa sidoo kale sheegay in maalmaha soo aadan lagu waday in magaalada baladweyne xarunta gobolka Hiiraan ay soo gaaraan mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dhismaha maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Adigu siyaabo kala duwan ayaan arrintaa wax xalinay. Waa waqti dhow la soo gaari doona qalab oo qalabkii la isticmaalayaa oo si xooga sida qalabka dibdumisku kale u gaarsiin karaya macnaha geedaha iyo meelo fog biyaha gaarsiin kara oo gacanta laga isticmaalayo. Qalabkii qof u gashanayay hadday kuba tahay, hadday dhar tahay, hadday kii la xiranaya tahay iyo dawadii iyo haamankeedii haddaan saa ka falaad heli karo waa soo qaadi lahaa. Marka waana wax badan oo shanta degmoba ku socda. Dhinaca hay-adaha kale iyo safaaradaha iyo kulli runtii safaaradda Talyaaniga oo orana adeegyadeen mararka ka mid ah halkan ku qabanay soo dhaweyn mashruucii fatahaadda waxaa maanta wax bisil u eg iyo waxa biri bislaa doonaba waa ka soo wada hadalnay. Waxaan isla diidnayna ma jirin oo ay u horreyso arrinta fatahaadda madaxda qaybo ka mid u halkan ima doonaan haddii Alla yimo oo ugu horreeyo inkasta ayna saxaafadda ku fiicnayn haddana wasiirada ka soo jeeda deegaanka iyo madax kaleba wayna soo gaarayaan. Waxyaabaha aanan rabin inaan u hordhaco ayay qayb ka tahay maadaama ay imanayaan inay iyagu masadkay xambaarsan yihiin si toosa u sheegaan.